mas-uuliyiinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka u cida gobolka togdheer uu wehelinayo xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi uu ciid maxamuud saleemaan ramac ayaa ka hadlay shirka golaha dhexe xisbigaasi oo maalintii shalay la iclaamiyey. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen qodobada ka soo baxay kulan ay qaateen hoggaanka sare ee xisbigaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. Waxaanu aad u soo dhaweynaa qodobada ka soo yeedhay shirka jirayd xisbiga cadaalada iyo daryeelka. Aad baan ugu faraxsanahay, waa xisbiga keliya ee maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ka hadla danta waddanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aan daneysta ahayn. Haddii aan nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyeyaasha, waan wax kasta ay go'aamadaas ay fuliyaan aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay shirweynihii shalayta ka dhacay xarunta guud ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu guddoominayay guddoomiyaha iyaga injineer Faysal Cali Waraabe. Annagu ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu halkan taageero ugu muujinaynaa shirkii ka dhacay shalayto xarunta guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu guddoominayay guddoomiye injineer Faysal Cali Xuseen, inaanu taageero ugu muujino oo aan isla la barbar taagannahay oo aanu ku qanacsannahay kuna taageersannahay in doorashadii qabsoonto. Waxaa shirkan jiraayd uu daaran yahay laba kelmadood oo taageero odhanaya go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga Uucud uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota insha allahu tacaala in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Cabdiraxmaan Tirike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.